dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah danayaasha Soomaaliya ee dalalka khaliijka ayaa warka soo saartay weeraradii kala dambeeyey ee ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo markaa gobollada Bay iyo Shabeelle Hoose. Warka ka soo baxay Imaaraadka ayaa lagu yiri dowladda Imaaraadku waxa ay si kulul u cambaaraynaysaa weeraradii argagixiso ee ka dhacay deegaano ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasoo sababay dhaawaca iyo dhimashada 10 qof oo ay ku jiraan saraakiil. Bayaankani waxa uu si gaar ah uga soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaana lagu yiri Imaaraadku waxa uu xaqiijinayaa inuu aad kaga xun yahay cambaaraynayana faldembiyeedyada iyo sidoo kale rabshadaha ka dhanka nabadgelyada iyo xasiloonida amni ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasoo lagu carqaladaynayo horumarka ka jira Soomaaliya isla markaana ay ka dambeeyaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya, kuwaas oo dhaawacaya nabadgelyada, khiyamka iyo mabaadiida aadamaha. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxay sidoo kale tacasi tiiraayala u dirtay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, eheladii iyo qaraabadii dadkii ku nafwaayey weerarada ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Koonfurta Soomaaliya, waxayna u rajaysay in inta ku dhaawacantay ay helaan caafimaad degdeg ah. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday in ay xoojinayso taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya si looga adkaado kooxaha ka soo horjeeda nabadgelyada iyo deganaanshaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdi Cabdi Siibe, Muqdisho.